siyaasiga la xiro maxaan ilaahay soo dhawaada guriga gurigeenna waaye waqti badanna ma jiro giftin waa ka sheekeyn doonaa hadduu ilaahay iraahdo marka waa mahadsantihiin soo dhawaada dalkiinnu iyo dadkiinnu kusoo dhawaada insha allah بسم الله الرحمن الرحيم طب ماشي على السوق يمد عيار السوق يمد عيارتنا وحال لو حسايا لجكين وين الصوماليين التاريخ ده قالي مع الجفتن الله ونحرسته مركان نقدر انه وحال غيرنا او سو دوفنينا او ما خيب قال معنا كان سيده لو شرفي او قال قلنا ان ادي هذا ما سي مع ابا سبورتس كيف مال فيلان مستر ايمد سيده شرفته انه عزمي انغنا او اقبلنا waxaan odayaal akhyaar iyo la jamaa bismillaah aad iyo aad mahadsantiin sida qurux badan sharaf leh ciyaaraha ugu soo qayb gasheen oo inoo qaba qaabiyeen shay fiilan aad baa ugu mahadcelinayaa bahda sportska ee fiilan ee marba qaba qaabiyey ciyaaraha jecelna walaalahood dibadda ka yimid inay ciyaaro qabtaan maantana waxaa isku nimid xuska macalinkeena weynaa giftin macalinkii bacda qaranka aad baa ugu faraxsanahay ciyaartooydii soo ciyaartay bacda qaranka qaar intii meesha ka joogaan marka waxaan leeyahay dhammaan baa sportsku waa halba waa walaal wax isku yimaadeen sports isku yimaadeen qabiil isku yimaadeen wax kale isku yimaadeen marka hal habar isku dhashay baa sportska la yiraahdaa marka waa noo farxad maartay Facebook iyo dowladda boo xar jeenay ciyaar weynaa soo qurux badan soo qay meesha maartay ku ciyaaraan ciyaar dadka iyo shacabka ee la gelisay ku ciyaar doon insha Allah waa mahadsantiin بسم الله الرحمن الرحيم أنت مركب وريت محمد علينا يا ذبك سوق الرقابي فوق ورث الدول روح صاير مع الجفتن أنا قاعد أدار هيلاند ما هي ورا ما تسمعي كل هيستوري كل تاريخ اللي كنتها وذبك وجوه روح حسام ما هي مركب حفلة داس بنتي هي حفلة داس الله كل عارف معانا جفتن ما بنتي روحها معانا التاريخ كله سبورتي الصومالية أنا أهانتي الكروسة أهين مرة لا تجوغي معانا إياها رنتي ومعانا رنتي بنولي يعني هان دلت الباري كرا وهاي دي شيء حلقة أنا قد إلينا رنتي أداتا عن ألان تجوغي إن عيال يدير أمركها صحيحة هاي أن لتطوى ألف يو أن لأيد يو ريالتي وحاي نغدين 2003 مرة كوارك كلنا وهي عيارة يعني بنولي تيك تاقا سيدة برشلونة كل عيارة يعني ما هبو حان بينك شيء وحاسن أسقابر marka runtii macallinkaas inaan xuso mar walba loo qabto koobka yaani ha runtii waa dunida waxa weeye arintaas waxaan ku cadsanaynaa insha Allah hadaan reer London ahay iyo reer Europe aan lahayn insha Allah koobka ee loo bilaarisan taas aan ku cadsanaynaa waxaan kale aan fariin in kaga wadaa bahda sportiga UK runtii dad badan oo yaan ahaan saanay gaarsiiyay dunida waxa ugu horeeya black legend black oo runtii inuu soo raaca ahaa laakiin haddana ma taqaanaa duruufo shaqo awgeed aan loo iman gudoomiye cabdi axmed oo runtii isna yacni ahaa runtii arrimo kale ku baaqday marka insha allahu tacaala waxa waaye waa aada u mahadsantay reer fiilan dhammaantiin gudoomiye adigana waa kaaga mahadcelina sida anaga keliya waxaan leenahay macnaha inaan laba erey ka dhahno sucaal jamaiki abaliisha sheegeen waxaan u mahadnaqayna ku qabanqaabiya koobka master imad iyo macnaha maxamed xaaji aan giftin taariikhdiisa raggii yaqaana hore uga sheekeen waxaa keliya oon leenahay keliya waxaa waaye ciyaaraha inaan noo furiyiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa dhammaan waa mahadsantihiin macalinka xuskiisa u nimid intii laga sheeginahay waa la sheegay imad waa loo mahad celiyey waxaa halkan iskugu yimid laba koox oo finland iyo mid koox oo sweden ah mid koox ingiriis ah marka ciyaartii ha noo furato sidaas iyo garoonka waa idiin furan yahay aniga farxad ay ii tahay ibraahim iyo imad inay labada dhinac iga taagan yihiin 20 years ago ayaanu bilownay sportiga welina waa socdaa koobkana waa idiin furan yahay welcome and welcome